kulanti wanaagsan dhammaantiinba waa barnaamijka qubanaha maanta oo qodobada aan idinkugu hayno ay ka mid yihiin in ka badan 100 tahriibayaal oo ka soo jeeda geeska Afrika Soomaalina ay ku jirto oo ka baxsada meelo ay ku haysteen kooxaha tahriibka ee dalka Liibiya magaalada Beledweyne oo dayactir lagu bilaabay wadada laamiga ah ee magaalada dhexmarta oo daadadku ay burburiyeen in ka badan 20 qof oo ku dhimatay rabshado ka dhacay dalka Cameroon aan ku bilownay in ka badan 100 muhaajiriin oo ka soo jeeda bariga Afrika Soomaalina ay ku jirtay ayaa ka baxsada xabsiyadii ay ku haysteen kooxaha wax tahriibiya magaalada Ben Walid ee dalka Liibiya shaqaalaha gargaarka ayaa sheegay in muhaajiriintan ay qaarkood dhaawacmeen kadib markii rasaas ay ku rideen kooxihii haystay ee ay ka baxsadeen qaar ka mid ah dadka ka badbaaday shilkaasi ayaa sheegay in 15 qof la dilay 40 kalena oo dumar ay ku jiraan halkaasi ay uga soo tageen hay'adda MSF ayaa sheegtay in ay daaweysay 25 muhaajiriin oo ku jira isbitaalka magaalada Ben Walid kuwaasi oo dhaawac uu ka soo gaaray rasaastii lagu furay markii ay baxsanayeen waxaa dib u dayactiris lagu bilaabay laamiga dheer ee dhexmara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan halkaasi oo saameyn xooggan ay ku yeesheen roobab mihigaan oo ka da'ay oo sababay daadad ku soo rugmay magaaladaasi wariyaha VOA-da Xuseen Xasan Dhaqane ayaa warbixintan ka soo diray Beledweyne waxyeelada ay fatahaadu ka geysatay magaalada Beledweyne waxaa ka mid ah burbur weyn oo soo gaaray wadada laamiga ee bartamaha magaalada waxaa gabi ahaanba burburay laamiga agagaarka buunda koowaad waxaa laamiga ka sameysmay bohollo waaweyn halkaas oo shilalka cagaf-cagafyadu ay ka dhacayeen waa xilli habeen ah howsha dib u dhiska laamiga waxaa si mutadawacnimo ah isaga kaashanaya maamulka magaalada guddiga ganacsatada gaadiidleyda iyo dad xoogooda ku tabarucay haddana waa noo suurta gashay caawa inaan shaqadii ka qabanno hadda waxaa socdo saacadan la joogo shubkii ayaa socdo saacadda waxay maraysaa 6 saac oo dhiman 25 daqiiqo ma haddaas ilaahay ay sugnaatay annagoo shacabkii gaadiidley iyo gaadiidley iyo ganacsato iyo shacabkii reer Beledweyne gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo kormeeray dib u dhiska lagu sameynayo laamiga ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan meelo kale oo laamiga uu ka burburay hawsha dib u dhiskana ay sii socon doonto maalmaha soo socda 3 maalmood waa laga soo shaqeeyay wadada hadda waad aragtaan waa bartamihii meeshii go'nayd ee ugu cagaftu ku gadoontay dadku ku dhinteen 4 qofooda ayay maraysaa dad ku dhaawacmeen dhinacyada waa laga soo aruuriyay caawa halkan godkan marka waxa loogu talagalay in cawanimo laga shaqeeyo si biritoolaba dadka lugtaha maraan laakiin wadadu marka aan qiimeynay meelo badan ka go'an tahay ilaa 6 iyo 7 meelood gaaraysa ilaa gudaha magaalada waxaana noo qorshaysan inaan ka harin oo aan daba socono Xuseen Xasan Dhaqane VOA Beledweyne dalka Cameroon 22 qof ayaa ku dhimatay markii isku dhacay ee dhexmareen ciidamada wadankaasi iyo dadka ku hadla afka Ingiriiska ee dalkaasi qayb ahaan degan ee doonaya gooni u goosadka dadka ku dhintay rabshadahan ayaanan wali la sheegin cidda ay yihiin balse ciidamada ayaa ku sifeeyay inay yihiin argagixiso iyadoo dadka deegaankana ay ku sheegeen inay ahaayeen dambiilayaal isku dhacyadan ayaa yimid kadib markii safiirka Mareykanka u jooga dalkaasi Cameroon uu ku eedeeyay dawladda in ciidamadeeda goor sii horeysay oo bishan ah ay sameeyeen dilal qorsheysan iyo falal kale oo xadgudubyo ka dhan ah mintidiinta doonaya in madax banaanidooda ay helaan dagaaladan u dhaxeeya ciidamada dawladda iyo sidoo kale dadka ka soo horjeedo ayaa dhaco maalin kasto tan iyo markii mushkiladaha qalafsan ee xagga siyaasadda ay sii xumaanayeen tan iyo sanadkii 2016 ee dalkaasi ka dhacayeen sarkaal ka tirsan ciidamada ayaa xaqiijiyay in dhacdadan ay dhacday isaga oo sheegay in dhowr argagixiso ah sida uu yiri laga takhalusay jiritaanka tiro yar oo dadka laga tirada badan yahay ee ku hadla luqadda Ingiriiska oo qiyaastii ka dhigaysa 5 meelood meel ka mid ah tirada dadkaasi guud ee dalkaasi oo 22 milyan ayaa waxa ay soo taxnay dhibaatooyinkooda tan iyo xilligii gumeystaha wadankaasi Cameroon markii uu ka jiray dalkaasi waxaa margumeystay Jarmalka balse dagaalkii labaad waxaa qaybsaday Britain iyo Faransiiska isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo ee dalka Yemen ayaa shalay duqeyn ka geystay halkaasi waxaana duqeyntaasi ku dhintay 4 qof oo qof dumar ay ku jirtay
haweeney ayaa ka mid ahayd 4 qof ee dhimatay duqeyntaasi oo lala egtay kaalin shidaal ah oo ku yaala caasimadda fallaagada ay xukunto sida ay sheegeen ila wareedyo xagga caafimaadka ah 11 qof ayaa duqeyntaasi sidoo kale ku dhaawacantay goobjoogayaal ayaa sheegay inay dhacday duqeyntaasi wax yar ka hor galabnimadii gabalgaabadkii xilligii ay ahayd markaasi oo dadku isu diyaarinayeen inay afuraan Sacuudi Arabia oo hogaaminaysa isbahaysiga militariga la dagaalamaya xurtiyiinta tan iyo sanadkii 2015 ayaa dalkaasi si joogto ah duqeynta uga geysato goorsii horeysay sabtidii shalay aheedna Riyaad ayaa waxay warisay in 2 ka mid ah ciidamadeeda lagu dilay dagaal ka dhacay daanta xurtiyiintu ay joogaan iyagoo ku sugnaa xuduudda koonfureed ee Sacuudiga uu la leeyahay dalkaasi isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo ayaa ku dhawaaqay faragelin military oo Yemen lagu sameeyay sanadkii 2015 markaas oo xurtiyiinta Iiraan ay taageerto ay soo ceersadeen ciidamada dawladda ee ku sugan Sanco ayna qabsadeen in badan oo ka mid ah dalkaasi dagaalada dalkaasi ka jira waxaa ku dhintay ugu yaraan 10,000 oo dad ah 10,000 oo kaleetana way ku dhaawacmeen iyada oo malaayiin qof ay ku dhufatay macaluul sida ay qaramada midoobay ay ku tilmaanteen ay tahay mushkiladii ugu darneed ee xagga bini'aadanimada sidoo kale waxaa la sheegay in 2,200 oo dad ah ay u dhinteen cudurka daacuunka haatanna waa xubintii ciyaaraha waxaa inoo hayay wariyaheena magaalada Minneapolis Maxamuud Mascade haye Mascade aad baad u mahadsantahay haddii aan ku bilaabo ciyaartii xiisaha badnayd ee habeenkii xalay ahaa ka dhacday waddanka Ukraine ee dhexmartay kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Liverpool oo ahayd ciyaarta kama dambeystii horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League ayaa ku soo gabagabowday 3 gool iyo 1 oo guushu ay ku raacday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo ku guuleysatay koobkeedii 13aad ee horyaalka qaaradda Yurub sidoo kalena noqotay kooxdii ugu horeysay ee 3 koob oo xiriira ku guuleysata tababaraha kooxda kubadda cagta ee Zinedine Zidane ayaana loo aqoonsaday mid kamid ah macallimiinta ugu wanaagsan ee koobka qaaradda Yurub ee Champions League loo yaqaano asaatee guuldarrada soo gaartay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxaa loo aaneynayaa 2 arrin oo ah qaybtii hore ciyaarta waxaa kooxda ka dhaawacmay ciyaaryahan Mohamed Salah oo dhaawac dhinaca garabka ka soo gaaray ciyaarta looga bixiyay sidoo kalena ciyaaryahanka waxaa laga cabsi qabaa inuu xulkiisa qaranka ka maqnaado koobka adduunka oo bisha June 14keeda ka furmaya waddanka Ruushka sidoo kale golayaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxaad mooday in aanu kooxdiisaba ka tirsanayn oo 12 ku ah kooxda kale marka la eego goolasha laga dhaliyay oo 2 kamid ah isagu qaladkeeda lahaa waliba mid kamid ah oo ciyaaryahan Benzema cagta u galiyay taasi oo marka aad aragto xataa caruurta ku ciyaarta bacaadku aanay sidaasi oo kale u dhaqmin si kastoo noqotaba ciyaaryahanku marka ciyaarta dhamaatay wuxuu taageerayaashada ka dalbanayay inay cafiyaan oo ay ka raali noqdaan isaguna uu yahay cidda ka dambaysa guuldarrada kooxda kubadda cagta ee Liverpool soo gaartay si kastoo ay tahaba macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Club ayaa guuldarradii 5aad oo kama dambays koob ah soo gaaraysa waxaana haatan macalinka dusha ka koraysa eedah in aanu ku wanaagsanayn ciyaarista ciyaaraha koobka ee halka kulan uun kooxuhu ay ku kala baxaan dhinaca iyo haddii aan jaleeco waddanka Ingiriiskana kooxda kubadda cagta ee Fulham uu leeyahay maalqabeenka doonaya inuu gato garoonka Wembley oo ciyaaraha Serie B ee waddankaas Ingiriiska ku jirtay ayaa ku soo biirtay horyaalka waddanka Ingiriiska kadib markii kulan adag ay kooxda Aston Villa 1-0 kaga soo badisay sidaasina waxay kooxda Fulham mar kale ku soo noqotay ciyaaraha horyaalka dalka Ingiriiska waad mahadsantahay Mascade intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenii qubanaha maanta inteenu mar kale kulmi doono nabadgelyo